dowladihii hore oo ama siyaasadihii hore waxbaa laga bartay. Waxaa laga bartay dadkii hore u soo maray siyaasadda oo waxa leeyay oo khaldaad badan galay inay si dib u soo noqdo, taas waa laga bartay. Ma aragtay madaxweyne dib u soo noqday? Ma jiro. Taas waa la bartay. Soomaalidu hadday ku barato dib kuu soo celin mayso, taas waa la ogyahay. Waa hadda la bartay qof cusbin liya warnihu meeshaan aan kugu tijaabin, taasna waa la bartay. Arrinta go-aanka waxaa weeye marka wareega koowaad dhaco inta harta washamsi inay ku qaado ragga hadda meeshaysta. Marka rajada madaxweynaha hadda fadhiya waqtigiisu dhammaaday aad bay u hooseysaa rajadiisu. Marka taladan siinayaan waxaa weeye lacag ha iska bixinin. Wallaahi talada aan siinahay waxaa weeye ma helaysid biidni illaah. Shacabkan waa tashtay, baarlamaankan waa tashtay, 4 sano kale ummaddan ma sugi kare sabarna uma laha. Marka waxaan leenahay lacagta ha iska bixinin, bas ku tiirsanow inta loyaalka kuu ah, inta daacadda kuu ah eed soo xogxogatay meelahaas, intaas hadday kuu codayso nasiibka. Laakiin marnaba lacagta waa lagaa qaadani, waa la karsani, wallahi baad nacud helay. Lacagta iska bixinin.